doonaynaa inaan la wadaagno bulshada magaalada Buro iyo gobolka Togdheer fariin wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunkan COVID-19. waxaan ogeyn muddo badan labadii sano u dambeysay inuu xanuunkan uu ka jiray adduunyada oo dhan, sidoo kalena xanuunkani wuxuu ka jiray dalkan Soomaaliland aan ku noolahay. labadii wiig ee u dambeeyey waxaa soo kordhayay dadka markanu baadhno ama dadka iyagoo calaamadaha xanuunka leh imanayay cisbitaalkan magaalada Burco. waxaa maalin maalinta ka dambeysay soo kordhayay dadka marka baadho laga helayay xanuunkan, waxaanu aada u soo kordheen dadka xanuunkan ama dhimashaha ku keeno ama dadka u badan ee u soo dhacaya cisbitaalka lasoo dhigaya 4 bishii u dambeysay. tusaale ahaan, shalay oo kale waxaanu baadhnay 3 qof baa baaris loo sameeyey. 3 qof oo ka mid ah ayaa waxa laga helay xanuunka, taasoo macnaheedu tahay in 50% dad ku dhowdhow xanuunka laga helay dadkii la baaray. marka bulshada waxaan ogeysiinaynaa inuu markii saddexaad inagu soo noqday xanuunkani, inaan xanuunkan la dhayalsan, in dadku tallaabooyinkii ka hortaga ay sameeyaan, in qof walba mas-uuliyaddiisa saaro, gurigiisa iyo ciddu ka mas-uulka yahayna mas-uuliyadda saaro, oo dadku kala fogaadaan, oo qofkii suuqa u soo baxaya uu afsaarka soo xidho, markuu guriga ku noqonayana uu farxasho. waayo dadka u badan xanuunkan waxyeelaya waa dad waaweyn, waa dadkii guryaha joogay, dadka xanuunka u geynayana waa dad yaryar uun. markaa dadka yarar waxaanu kula talinaynaa ama dadka soconaya in haddii aan la yidhaahdo ay qaadaan tallaabooyinka xanuunka lagaga hortagayo. sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa bulshada, xanuunkan waxaan ognahay inaanu lahayn dawo uu leeyahay, laakiin ka hortag inay tallaabooyinka ka hortaga xoojiyaan, sidoo kalena ay qaataan tallaalka xanuunkan oo goobaha tallaalku laga bixinayo ay yimaadaan. khatartii xanuunkan way nagu soo noqotay, dadku soo ridanaya iyo dadka xanuunkan u dhimanayaaba way soo kordhayeen. marka inaan la dhayalsan, waa inaan xanuunka la dhayalsan. waxaad moodaa in imika dadkii iskala qabsadeen xanuunkii, markaa inaynaan dhayalsan oo khatarta uu bulshada u keenayo aynu iska kaashano dhammaanteenba, hadday warbaahinta noqoto, hadday maamulka gobolka noqoto, hadday culimada noqoto, cid walba sidii la ysaga kaashan lahaa, sidii hore aynu iskaga kaashanaynay, aynu ula dagaalamaynay, haddaynu guddiyada culimada nahay, haddaynu nahay guddiyadan kale ganacsatada, oo runtii iyaguna labadii jeer hore xanuunka dilaacayba, aanu aada uga mahadnaqayno ganacsatada gobolka Togdheer oo qayb lixaadle ka qaatay nagalana shaqaynayay xanuunka. markaa inaanu garbaa isqabsanno, bulshadeedna ka wacyigelina haddii aan la yidhaahdo, ayaan dadka ugu baaqaya haddii aan la yidhaahdo. runtii dhimashada qofkii u dambeeyey saaka 8-dii subaxnimo ku geeriyooday cisbitaalkan, xalayna qof baa ku geeriyooday. wiigii u dambeeyey dad 10 qof gaaraya ayaa ku geeriyooday, dadkaasoo iskugu jira dad ka yimid gobollada kale Soomaaliland, gobollada bariga iyo dad reer Togdheeraba. markaa haddii aan la yidhaahdo xanuunka wuu jiraa, khatartiisana way jirtaa. markaa haddii aan la yidhaahdo inuu taxaddar dheeraada sameyno oo qof waliba mas-uuliyaddiisa iyo qaybta kaga soo aadan uu ka qaatan. way bishu tahay 20-kii bishii September waxaynu joognaa reservoir dhiigii biyaha, meeshii kaydka biyaha, marka hore wasiirka, maarayaha iyo dhammaan dadka sharafta leh halka ka soo qayb galay aad baan ugu mahadnaqay. marka caawa waxaynu shubaynaa barkadii ugu weyneyd ee aynu samaynaynay intii ugu dambeysay, top slabkii ugu dambeeyey ayaynu caawa shubaynaa. barkadaas waxay qaadaa 4,383 kubo biyaa, haddii ilaahay yidhaaho, markaa aynu rajaynaynaa inuu ilaahay na siiyo. markaa caawa waxaa la shubayaa intii ugu dambeysay.
waxaan jecelnahay haddii aan la yidhaaho dadka marka ayaa kaa shaqooyinka ka socda magaalada inay ka war hayaan pibeska oo kale mitalanba markaanu samaynayno halkaa waxaanu aad u jecelnahay dadku inay soo dhoweeyaan dadka shaqaalaha ah oo waxaa loo baahan yahay meeshii pibeku maraysay in loo fududeeyo kambaniyadii ka shaqaynayay marka caawa waxaynu doonaynaa inaynu ogaano inaynu shubkan dhammaystirayno barkadani dhammaan doonto haddii aan la yidhaaho waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mudane cali xasan maxamed cali mareexaan waa halkani tahay markii labaad u imanaya waxaynu halkan joognaa caawa dhammaystirka barkadda ugu weyn ee magaaladu leedahay oo ah kaydka dhexe ee magaalada oo hore waxaa u dhammaaday kaydkii degmada gacalibaax wasiir guud ahaan mashruucan qorshihiisa waxa weeyey in la dhiso afar kayd oo magaaladu leedahay ku kala dhisan kanayn joogno ee ka mid ah halkan sheedaha ah iyo ka gacalibaax iyo ka maxamuud haybe iyo ka axmed dagax qorshuhuna waxa weeye nidaamkii biyaha magaalada loo maamuli jiray inay wax iska bedelaan oo degmo kastaba kaydkaa ku yaala mustaqbalka wixii biyaha yimaada ha yaraadaan ha badnaadaan laga qaybiyo marka kani gacalibaax waa hore u dhammaatay kana waa kii dhexe waa kii weynaa caa u dhammaanayaa waxaa kaloo socday insha allah aan filana ilaa bisha 11aad iyaguna inay dhammaadaan ka maxamuud haybe iyo ka axmed dagax oo isaguna wax yar ka dambayn doona ka maxamuud haybe ilaa 1,570 waa dhammaatay wasiir beebka magaalada la dhigaa 1,600 km marka haddaynu egno nooca isku xidhiya kaydadku waxa weeyaan waa 13.4 waxaa dhammaaday 12.9 ka distribution-ku waa 1,510 wiigii hore waxay marisay 1,410 dhammaatay 1,510kaas muhiimaddu waxa weeye hargeysa siday tahay waade magaalada aad u kortay marka haddii la yidhaha marba la wada waraabinaya taa dee ma suurogelayso laakiin magaalada kolba baahideeda in wax laga daboolo marka mashruucan ujeedadiisu laba un baha wasiiro in horta dee infrastructure-kii biyaha beebabkii kaydadkii dee gebigoodaba dee dib loo sameeyo oo waxaa horey noo jira wax dee awooddooda aad u yartaa bahaydo magaalada intan laakiin beebabkii iyo sistamkii hore u jira dee qaar loogu talagala ma aheen laba talabaadna waxaa in dee tirada biyaha laga soo kordhiyo awoodda mashruucu halka gashayna waa xagga infrastructure-ka oo deeta ah dhaqaalaha badan ee qaaliga ah u baahan waa taas mashruuca waa mashruuc ay naga taageertay dowladda jarmalku gaar ahaan wasaaraddeeda loo yaqaano wasaaradda federal ministry of economic cooperation and development ama BMC magaceeda loo soo gaabiyo waxaana ka wakiila bangiga horumarinta jarmalka ee loo yaqaano KfW ayaa ka wakiila marka mashruuca waa 4 kayd waa in la dhiso 1,600 km oo baiba ama dhuumaha biyaha waa in la sameeyo 503 kaalmo biyood oo goobkii soonkin biyaha magaalada laga dhaafiyo oo isugu jira kuwii horeo la dayactirayo iyo kuwa cusub oo ilaa 100% isku dhow haaf iyo haaf noqonaysa mudane wasiir mashruucan wuxuu ahaa kontraktkiisu 3 sano qorshihiisu wuxuu ku buuxaa November laakiin sidii ay sababeen xanuunadii COVID-19 ee adduunka ka dhacay oo runtii hoosbaca badan shaqada ku keenay iyo deqaabkii wax loo soo dhoofinayo adkaaday waxay extension kulliya ku dhici doontaa mashruuca aan dee badnayn laakiin baa hadda mashruuc imika way dhammaatay hawsha socotaana waxa weeye dee in la dhammaystiro oo kaydadkii oo kaada kasoo beerkuna marka la isu geliyo dee 100 iyo 100 ayay maraysaa beebka laftiisa waa iska gebagabo mashruucuna runtii mashruuc howl badan buu ahaayo oo dee magaalada gudihiisa laga shaqaynayay hadii soo garanaysa cidhiidhigeeda dhagaxeeda mashruucii dibadda markay adkaato dee waxaa la isticmaali jiray minooyin meelaha qaar ba 97 xabood lagu isticmaalay minada loo yaqaano antitambiya oo dee dhul baa u baahnaa in la qaxiyo tagoo magaalada gudaheedu oo runtii cidhiidhiya waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer hargeysa iyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada laba inay dee qaabkii ay ula shaqeeyeen mashruuca insha allah ilaahay intay noo dhimanna waxay noogu dhammaystiri doonaa si khayr leh waan u mahadnaqayaa waxaa shirkadaha mashruuca gacanta ku haya ee ugu horeysa shirkadda dee shaqadanka mas-uulka ah ee jarmalka ah ee loo yaqaano Ludwig Pfeiffer shirkadda ilaalinaysa tayada mashruuca iyadana oo shirkad ajnabiya oo ka mid tirsan imxaad faarax oo loo yaqaano consulting engineeris skiter iyo shirkadaha ree somalilan ee iyaguna shirkadda weyn caawinaya wixii ay shaqo uga baahato xagga gudaha marka mudane wasiir kusoo dhawo maareeyaha magaalada biyaha hargeysa iyo madaxda kale injineerada iyo shirkadaha ku howlan iyo shaqaalahaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan caawa oo bisha sebtembar 2021 ay tahay
waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhammaystirka kaydkii biyo ballaarinta caasimadda, qaybtii ugu weyneyd ee sheedaha oo imika caawa aan taaganahay oo la dhammaystirayo, oo ka mid a sida maarahay inoo sheegay afarta qaybood, afarta waaxood ee Hargeysa ee qaarada ay dhammaadeen, gacan libaax dhammaatay maxamed haybe ee 125 ka harsan tahay, iyo axmed dhagax wadina waxyar ka harsan tahay, idina dhab soo soo geli gogobi doona. Aad baan ugu faraxsanahay in kaydkii ugu ballaarhnaa ee caasimadda biyo ballaarinteeda uu caawa isagoo gebagaba aynu joogno oo finalkii ugu dambeeyey imika la shubayo injineerada iyo shirkadu ay ku hawlan yihiin. Waxa aan uga mahadcelinayaa shaqada culus ee soo socotay ee caawa marka lagu soo gebagabaynayo, dadkii ku hawlanaa ee madaxda wakaaladda, madaxda kambaniyadii ka shaqaynayay, shaqaalaha dhammaan intii ka caawisay, iyo ciddii naga taageertay dhinaca dhaqaalaha ee dowladda Jarmalka. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, kaydkan iminka aynu joogno kaydkii ku xigay, sida ay dadka reer Hargeysa ama dadka waruhaya biyaha waru ay xogaalka u yihiin, muddo dhowri 4 sannadood ka horeba Chinese sameeyey, ilaa iyo muddada 50 sano ku dhowe dhowri 4 weyn kii labaad ee inoo suuragalay ee caasimadda u suuragalay waa kaa imika aynu joogno ee 4 waaxood ee Hargeysa laga sameeyey ee gebagabada ku dhow. Taas waxayna tusaysaa in dalku uu soconayo oo hore u soconayo oo wax la qabanayo. Bitaalku inkastaba ha leekaadee, shaqo iyo waxqabad iyo horumar ay socoto. Marka 40-50 sannadood kadib inaynu maanta soo gebagabaysano hawshaas waa horumar weyn, waa waxtar. Dadka reer Hargeysa iyo wakaaladda iyo qarankaba waxaan leenahay Ilaahay ha inoo calfo horumar dheeraad ah iyo mustaqbal wanaagsan, Ilaahay iyo wax kabalo badan aynu hiigsanaynana Ilaahay hayna gaarsiiyo. Su-aasha dadka maskaxdooda ku wareegaysa ee laisweydiinaya imika, dadkana daawanaya muwaadiniinta reer Hargeysa ay naga filayaan, kaydkii aragnay oo shaqadii waa socotaa, si wacan baa socotaa, goormanu biyo cabayna? Insha allahu waxaa la yidhi waxaa ilka arkaan, waxaa indha arkaan baa ilka gooyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Muxuu yidhi soortaan cuni doono sansaanteedan ka arkaa buu. Shaqada intaa leega socotaa, culayska intaa leega caalam iyo muwaadiniin iyo dowladi baa isugu yimaadeen ee culayskaa leh, insha allahu midhaheeda dhowaan baa arki doontaan. Biyo dheeraada oo ballaadhana insha allah caasimadda waa la gaarsiin doonaa. Sidaa uu maarey u sheegayey, aad iyo aad iyo aad magaalada u ballaadhatay, aadna way u ballaadhanaysaa. Waxaa 50 sannadood aan la qaban beriyas aadamatoona 100% lagama soo horkalaaban karo, laakiin shaqadu xawli bay ku socotaa, mar walbana waxbaa kordhaya. Insha allahu si dhaqsaabaa midhaheeda u arki doontaan, ku abshira.